madashan ayaa ahayd afurka istaraatiijiyadda horumarinta waaxda booliska taraafikada Puntland. Munaasabaddan oo soo qaban qaabshay kambaniga Puntland Road Safety Company oo ah kambani ka shaqayn doona tayeynta ciidanka taraafikada booliska Puntland iyo qalabayntooda inay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Puntland. Qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo marti kale ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay maamulaha shirkadda. Waxaanu halkan isugu nimid sidaad u jeedaan munaasabaddan aanu rabno inaanu ku daahfuro horumarinta booliska taraafikada Puntland. Haddaan ku bilaabo, waxaa inoo degsan ka qorshe ahaan aanu dowladda heshiis kula galay in aanu tayeyno booliska taraafikada Puntland. Enforcement oo waxaan caawa isugu nimid boorka gadaashayda haddaad aad fiirisaan, waxaa qorshaysan oo inoo qorshaysan haddii rabayno enforcement ya inaan ilaa xad ka bilowno education for village ugu xiga in qalabkii oo islamidiiya loo keeno, in aanu u keeno muusooyin gaadi kala duwan nooc kastale ilaa kan qaada gaadi goobta shilka galo. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Cali Xaashi iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qayb galay madashan ayaa bogaadiyay tayeynta ciidanka taraafikada booliska Puntland. Waxaanu heshiis la galay oo xulanay shirkadan Puntland Safety Agency la yidhaahdo inaanu arrintan heshiis kala galno. Waanu kula heshiino tayeynta iyo taabagelinta ciidankii amniga waddooyinka shaqadii looga baahnaa inuu guto si ay noogu saaraato. Shirkadaas markaanu heshiiska la galnay waxay noqotay Ilaahay mahadiis daafurkeedu koowaad caawa inuu noqdo halkan aan joogno. Baakinada sida loo dhigto, sida baabuurta la wato iyo kondishinkooda iyo nuucoodu yahay, waxyaabaha dhibaatooyinka badan bulshada ku haya, dadka baabuurta isgarab dhigta, waxaasoo dhan inay xal degdeg u heli doono insha allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawshan inoo hirgeliyo, guulnayna ka dheefsiiyo. Runtii barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, waana barnaamij hadda ka hor loo baahnaa, waana soo dhaweynaynaa. Wixii talooyin oo aan ku kabi karana waa ku kabayna. Waa arrin qayb ka qaadanaysa shilalkii faraha badnaa ee nu arkaynay ee lasoo bandhigay inay hoos u dhacaan. Waa arrin sare u qaadaysa teknolojiyadan hadda lala macaamilayo ee gaadiidka la isticmaalayo, aqoonta loo leeyahay mid ka fiican in loo yeesho. Wadamada hore u maray aad bay uga faa'iidaystaan, la'aana baabuurta dhib bay bulshada ku hayaan, hawada iyo wasaqaynayaan, maaragtay shil bay keenayaan, dhibaatooyin badan baa lagala kulmayaa. Marka in laga qaado dhaqaalo oo dhaqaalahaas lagu kabo oo lagu soo celiyaa bulshada oo maaragtay magaalada bilicdeeda lagu sameeyo oo nalalkii magaalada oo jidadkii lagu toosiyo oo baarkinadii la sameeyo muddo waa waxaa fiican. Shilalkii dhacay saddex sano ee lasoo dhaafay waxaa marka ila leegtaan chartigaas ama taybalka inaa leegtaan waxaa u sameeyay wadanta guud, waxaa kuxiga shilalkii, waxaa kuxiga dhaawaca cus, waxaa kuxiga dhaawaca fud, waxaa kuxiga gaadiidka, waxaa kuxiga dhimashada. 2019kii shilalka dhacay waxay ahaayeen 3,750 shil ayay ahaa. Hadda 2020kii ay ahaayeen 5,033 shil inta dhacday. Sidoo kale 2021kii shilalku waxay ahaayeen 2,403 shil baa dhacay oo lagu matay soo dhimay. Barnaamijkan guud ahaan sababta private partnership-ka looga dhigay waxa weeye in ciidanka taraafikada lagu tayeeyo dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa ugu horreeya waxyaabaha ugu badan bulshada weydiisay waxaa ka mid ah maxaa laysinka loo bixin waayo. Laysinka in la bixiyo waxaa ka horreeya qofka dadka sharciga weydiinaya inuu isagu sharciga yaqaano, qofka sharciga la weydiinayana uu sharciga yaqaano, markaasaa qofka la weydiin karaa ama la siin karaa laysin. Laysinku marka wuxuu mari doonaa process, indhihii baa lagu soo kordhin doonaa, farihii baa lagu soo kordhin doonaa, caafimaad baa lagu soo kordhin doonaa. Hadda ka aan bixinno wasaarad ahaan waxa weeye oo iska tambarori dadka shaqada looga baahdo iyo hay-aduhu iyo ku xijiya inaysan waayo. Laakiin muhiimadda aan u socono waxay tahay inuu noqdo sharci dadka dhan u siman yihiin, qof walba oo Soomaaliya oo xaq u leh
inuu helo laysanka Puntland uu helo waxaana sabab u ah inaanu marka hore diyaarno xeerarkii taraafikada sida xeerka nabadgelyada wadooyinka xeerarkii ganaaxyada iyo kala sarreynta sharciga sababtoo ah haddaan dadku intaas aqoon waxaan ku soo kordhinayaa wax meenaa ma samaynayso muhiimadda marka aan taraafikada u tayeynayno waa muhiimadahaas ka kooban inay taraafikadu ay yeeshaan meelo gaar ah Abdul Agar NSBC Girow.